نمي هو الدنيا سمن بوا عين نبي سعيد مثلا سبك قيساي نن سحر يو اومني ساحسا ابدي انغونا سي وناغسان ما اولا دحاي دلينيرادا هورمارينتا مغالدا غربهاري فضل هدو مقالكم كسو غارو سي شير غري ميل فوغنا غارسي سيرونا ايان ربا مانتا انان هلكان ريغدو غار اهان ريد غربهاري اولا هادلو sida labada socotaan inta aysan soo keenin dhalinyarada aqoonyahanada ah ee magaalada Garbaharay lana baxay dhalinyarada horumarinta degmada Garbaharay intaysan imaanin waa la socotaan hawshooda ugu horeysay waxay ka bilaabeen garoonka kumeel gaarka ee diyaaradaha magaalada Garbaharay garoonka waxa ku yaalay qol burcad badeed halkaan aad ka aragtaan ayaa ku yaalay garoonka وفد والبو او دولد اوغو هير سريسي مدحوين هادين ريزو لزارة هادين حال كاني كسو وده دقين قولك ابرو عدباديتك باكو يال حاسي شيخ محمد واقي ومدحوين ها فرماجة كور برو عدباديتك ايه كو يال problem وانو اوغيم برو عدباديتك ايه كو يال حدبا dalinyaradii oo ka duuleysay foolxumada halka taalo qurbo joogta laftirkooda intay imaadaan bay garoonka halka qolkaas yarka oo rag iyo naag intay fadhiistaan ayay ka bixi jireen dalinyaradii oo arintaas ka gilgilatay ka kacdayna ayaa u istaagtay geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuuleen xataa baca u qaateen in ay raawar garoonka dhisan dan guud bay u istaageen الحمد لله ويكون قوليستين وقرون كما أنت وامد كاد أركيسان قروح ضبطان انت أسو قل ككوبا ومر كاد قوليه ساد كشاد كل أخر قريس قبوه يبلع دي حتى انت ديار دي سويس وميل أتكسو يكرتو آذن أباهنين وحا وكلا سوى مالودن وحايت رادا تتشا دي نلوى تولي كراتا كلابا دي مينا نلوى وحالة تولي يهدي وحالة سكوب بيرسادو wax la isku darsado dad u qoomo daacad aan la helo in wax la qaban karo waa taweecad ma hadal yaradan siyaasiin ma dana gooni ka mootaan iska da waxay dadka ka aruriyaan inay wax ku galiyaan ama gaari ku raacaan ama taleefanno ku diraale ayaga tooday galiyaan haday wasiir la hadlayaan haday qof la hadlayaan haday gaari qaadanayaan haday hawsha markay u qoomayaan ayaga lacagaha ay iska aruriyeen ayay ku qabtaan ما هالعجيه يسوى الرئي إنه ما موين ك سياسيين ت قرب الجوكت وهاي كقادين أم دتك سماها جعل أي وحكو درسين ما هنا استعمالها هل كازن وكو أمانيا واي وح واجبة لون بهاي هاي دنجود قفك أقومه تيمك أقومه إن أقوم هاد إلسو ترادو وأم هاد سنتين ووح واجبة ليش كله waxaa dalkii uu la tagina dhalinyaradii ayaa xalfad shalay galab magaalada Garbaharay ku qabtay waxay soo bandhigeen waa dhalinyarada horumarinta magaalada Garbaharay waxay soo bandhigeen inay dhisi rabaan oo hadda ay u istaagsan yihiin balaamkeedii qorsheedina ay hayaan maktabad laba dabaq ah inay u istaagayaan inay dhisayaan sida ay laboorko kale inay qabanayaan waa hubaal haddana ay akoonno wax ku hayaan waa hubaal bal samhaa anaga nagala baahin maxay si yiraahdeen ayagii waxay yiraahdeen waxaad nagu garab istaagtaa inaan dhisno qof walbana wixii qayb hadaad 100 awoodo hadaad 1000 awoodo hadaad 10 awoodo hadaad 5 awoodo hadaad 1 awood aan ku dhisno maktabad ma aha ayagu wixii ku leeyeen gurigeega la dhis ma aha ayagu wixii ku leeyeen dan aniga ii qaasa ii qaba ma aha dan guud meel guud oo jiilka annaga naga dambeeyo ay wax ku baran doonaan adiga midii kugu istaagta aad ka soo daalacan karto adiga waa meeshii loo istaagi lahaa culumo aqoonyahanno wax garad haween meeshii ku dhamaayeen yaboohna uu ka dhacay rag baana 22 bay isku qorayeen 100 bay ka soo bilaabeen 100 bay ku xujiyeen qofba intii awoodiisa waxaan markaa halkaan u soo fadhiistay waxaan halkaan in kugu soo fadhiistay in kugu imid haddaad qurbo jirtay haddaad dalka joogtabo ka qayb qaada barnaamijkan haddaad qurbo jirtay haddaad dalka joogtabo ka qayb qaada barnaamijkan
ودالينيرada ويستاغي وهرمرينتا دالينيرada مجالي جربهاري وحان كرول لي قرب جوي قيبتيني صوكات دل جوي شعبو صوكات مشا مشا مركو حالكيني ابو وقتي حتى مكتب ديالي ايام ميل غروح بدل لورديسيا او جيل كجيل للربا اني وحكو برتال اما اي كدا على عدان waxaan nagala baahan yahay inaan garab istaagno qurbo joog dal joog siyaasiin waxaad rabto haw meeshan aqoonta cilmiga kaydka looga dhigay ee maktabada guud maadaama ay xaruntii tahay waa in loo istaago waa in loo istaago waa inaan dhalinyarada horumarinta magaalada garbaari ku garabsiino hadaan ka siyaasiinta la hadlo maamulka gobolka ka soo bilaabe maamul gobolow maamulka gobolkow hal arish hal darso hal gol oo dhisteen gobolka gado kuma yaal bal maanta midaan aan lahayn maamulka gobolka intay jireen ama isbedelayeen tan ay qabteen meesha loogu dhawaaq kartaan loogu dhawaaq meesha geli kartaan gala maktabadan maanta u istaaga taasna ay kaga dhigno wax birri mustaqbalka aan dhahno markay jireen waxaan ay qabteen maamulka degmada sidoo kale waa la mid aan maamul ma kale reebay mid gobol iyo mid degmaba waa inay u istaagaan waad ku maasantiin dhulki aad maktabada siiseen oo dhul dawladeed ah maadaama aad ku mas'uuliyadiisi aad ku mas'uuliyad aad ku bixinaysaan qof walba markaa waxaan leeyahay uu istaaga maktabada hadaba mas'uuliyiintii wax garadkii goobta ka hadlay hadalladoodii oo kooban aan halkan in kaga soo qaade maxay ka yiraahdeen bal ila daawada way dabaan in ay idana wax ka qabtaan runtii ay jiraa waxa ku gowaadinaynaa waa arin aad iyo aad u qiimo badan bulshada waxa ay isku tashato isku tashay wax lagu qabtaa hadda markay is xilqaano in aan dhiirigelinno dhalinyartaas oo garab istaagno oo qof walba oo reer galbeedka ah dal iyo dibad iyo qof kasta oo muslim ah oo ka qayb qaadan kara dhismaha maktabada inuu ka qayb qaato dhalinyardan iyo dadkaas culimada ah oo is xilqaanayna waxaa isla bilowday aasaastankiisi iyo mashruuci uu horeeyay inay oo dhismay inay daah furaan mashruucaas dhismo wuxuu ahaa dhismaha garoonka terminalka garoonka degmada Garbahaari ilaahay fadligiis wax ka yar hal sano gudhiis waxa ku heergalay oo maqaayada aan isku nimaanay maqaayada Jacoof dhaynra adiga ilaa gaaraysa 10 qof isla goobtii ay ahayd lacag 5 kun oo doolar aan ku aruurinay mashruuca qiimihi markaas ku baxayna wuxuu ahaa 15,000 qiimihi la qiimeeyay markii u dambeysana 70,000 meelahaas u tagay Reegbaari markaa qaybti ugu badnayd bay qaateen 28,000 baan xasuustaa lacag ka soo xorotay degmada Garbahaari ayadoo ay jirto abaaro dhaqaale yari laakiin bulshada isku tashabay soo bisay gudiga horumarinta markaa wuxuu u bareeray ayadoo ay jirto abaaraha iyo wax walba ayadoo la arkayo in indhaha inta laga qabsado maadaama aysan jirin dowlad iyo kaabayaal dhaqaale oo dadkan u soo joodo haduu yahay maamul goboleed iyo haduu yahay to federaalba midna aysan jirin oo dadkan horumarkooda iyo laamiyada garoomada iyo laamiyada iyo waxyaalaha bulshada ay qof wax ka qabto aysan jirin in bulshada ayada ay ka jirto gudiga marka ayada taas waxaan rabaa inaan u mahadceliyo nimanka dhalinyarada oo isxil qaamay oo runtii hawl la taaban kara qabtay dhismaha airportka waagii aan imaan hayay meel sandaqadho jingada oo ilaahay baan ku dhaartay dabaysha markay diyaaradu kacayso aad is leedahay talo ma ku xambaari doontaa ayaa garanoo ahaa caasimada dhammayd ee gobolka gedo oo ka mid ah gobolada ugu waaweyn Soomaaliya uguna xoolaha badan laba waddan darisla dhul beereed leh macaadin iyo adduunyo haddii aanan ka warqabin aan ku fadhino caasimadeedii jingada oo marwaxaddu saa u babanayso oo qabowga aad leedahay aad iska fadhiyo raggii dhalinyarada ahay oo qabanqaabadaas sameeyey waxay ahayd magaalada intay maalin u yeerto in la bilad la guddoonsiiyo
أولي لوح في عنبر قبتين وحلا طابن كراب قبتين وحوي ويتشي يا إيربورك مجالا لقور حسين أيضا بلطة يحب الله سين هذا إسحلقان لبعض ويكن سوالف بحيث هذا البدن بروع بين بيا بدن بروع على وادعوا إنسان وادركتان حقيقة وين سو جد بي وحلا جر لينكربا ما أنت لقب اللابو هل دولار لبعض دولار شن دولار ثمان دولار لواتن دولار وح لقى ديرنا ماله كل دولار نلين يردا كشوبة نلين يردا أديرة أيجنا وحن كربنا إني هوس أيو كمان ويستعان بسم هذا نسير أقول أخسيا بدن أيو كوب اللابان حن اللي مالين بقايب أيان لسه عشرين دولار هدو رب رالي كنود بحن ويستع قد جيم بانو يستعنو سيدي أن ماشى كل سلاحين أو جيل كنا قد نبي وقف إذا سلاحين أنقول أن وقف إذا سلاحينه حتى تاريخ نقطة حتى مثلا نقطة حتى علم نقطة ماشى أصل سكون كيري ملا دل يدبن دبوقت ولا قصوا أروني أذن كل فتركين واحد نقطان قرأ ونكسر نقطة أو بوقت واحد قرطان والذين صدابع ماشى سكون كيري والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.